بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا قصة قصة بصن برقي إيقات كي السبب حالك وقصوين قصة دو خطن قصة بصن تشادك كان حظا سن لباتة دو تشادكو كانو مدام وقتن لباتة دو بضن نوكو هايو تلكي نوكو هايو كو اي تهي دقالة بربر عاف ما درو يلي ما شو خطن هدي تشارة لو وقتن تشوك تايو نكيو اسك قيري لو ورانا يو بدن هاي استاقين يسون تاي كسو بوفنين قلبا سيقالة دا iyo wuxuu ku soo darsaday mas'uuliyadda reerka ka saarnaa ninkii inuu dayaco waqtan haduu waayana uu waasho hadii halana uu waasho marka waa masiibo khilkaana joojinta ku wanaagsan marka iska joojo qof oo naftaada control baan inoo la raga hadda hadda subscribe sara hadda markii guurisa tahay sina share gara la gare comment ayna ka soo dhiibo waxay ku saabsan tahay qisada waqtan in aad kan qaad chatka looga daba tuuray ahaa ayaaba maalin maalmaha ka mid ah isagoo qayilaya waqtan oo fadhiya meel maqaayada oo ku taala suuqan qudaarta lagu soo dejiyo ku dhow dahay marka waxa joog jirtay looda ninkii isaga chaadkii cunaya ayaaba waxa dhacday inuu chaadkii waqtan ku badgo dadna waqtan dadna u caraday wuxuu sidii qayb kale waqtan doono kolay degdeg ugu noqday kolaygi markuu tagay jabaa ka dambeeyay uu chaadka soo qaatay uu soo socdo xil maqaayada ku soo dhaweeyay uu galay sidii ayaaba waxa la kulmay marka dibi meesha chaad garaabadii lagu soo daadiyay ku cunaya marka inana meesha maras aqta waxbarasho u socota kadib dibigii bisul iska cagmar maqaada horow galbu sileeni kaqtan jaadkeysa xaraaradiisa iseeta dibigiina waxa weeyaan aqtan khanaasna gaajadana iseeta aqtan waxa horey magaalada lagu soo rogaa dad oo qadamaana isna wuxuu siriyuu ninkani ka qaban garaabadan aqtan iska celi bisul hirdib uu u qaaday ninkiiyo nogeyno dadna wuxuu ku turtuur aqtan inaad si dadna daragii maqaada joogi abata lagu qayriyo war yar ahaan inaan tooxdan da maxay xilliga ogaray dadna qaar inaan tareer kooxna qaysku reer yihiin ayaaba soo yacayna kee xaal baba halka laga xukumo waxtan askar baba loogu yeeray ninku waa nin weyn oo odaya ma aha nin la yar waxtan naxdin khaxda war wan oo kale wax wal waxtan dadna lacag badan bay ku xukumeen markaas xogaa yar waxtan askartii ka deesay mooyana lacagtii halkii bay kaga qaadan markay waxa la barku ii qaad ka sababay xaalada sharaftiisii soo ilaalinaya ayuu lacag aan diyaarin lagu lahayn oo isagii waqtan burbur soo gaadho dibi dhami hirdiyo geysi waa in tuur oo isagii dhibi soo gaadhay ayuu haddana lacag laga xukumay marka chatku wuxuu bixiyay ninkaas inaan arrintaas waqtan ka dhaafin wuxuu dhahay arrinta barakaas nigu yeekaysii anigu waxa gabadha dhan kama lahayn inaan tiba idna hadasho tiri ninkani waxba dadan caygamay lahayne waxay igu soo tuuray dibiga marsalaad noqon kana waad la waday sama marka inanta ka fashisha dadno ay aamustay tagna raad noqon ay isagu laftir ko chaadana waxtan hayaa ninkii sidba laga xukmaysna soo sharafti seeraalinaya ayuu yiri anigu waa wan isi ee qaata oo idaay marka barkii qaad ka soo baxay halkooyin chaad kale iska wacigelin inaan la saxta qaliga yaa qof wal waqti soo wacigelin iska dayo inaan la barkaysanayo.